مرشح حليبان عبد السلام محمد حاجي برالي حاجي إبراهيم وكمدا مرشحين تو ترتما يقولها الدقان كدقمضة برعو أيا قلب عيارات قدون سيكو حا كو عيارة مقعية دا عيدان كبوليس كقبل كتقدر إيا وسارد عافمات كقبل كتقدر مرشح حليبان عبد السلام محمد حاجي برالي وكها اللي مدشا وقلب كانين كو حاني كو قدون سيي أيا شيغينو مهمد وين سينا يو تاقرة دا دل يرد سبورتي كقبل كتقدر أنا قواه تنين مارتي سبورتي سبورتي كل بحجرة waxay la muuqatay martayna dhalinyarada martay dhirigelino oo martay aan wixii aan tarka ma tarno marka maanta waxaan halkan ku wareejinna laba dareys oo martay aan ku wareejinno labada kooxood ee gool ka dhisan waxaan aad iyo aad martay ugu dhirigelinayaa mantaqanay ciidada la ciidii danaynaysa in dhalinyarada la taageero xagga sportiga sportigu waa wax aad muhiim ah wax aad u fiican dhalinyaradu kaga mashquulayaan martay balwadaha iyo waxyaalaha kale marka sarraantii aad iyo aad baan martay mataqanay idinku mahadnaqaya maanta saa sharaf leh nooga doonteen tababarayaasha kooxaha goodir iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka tugdheer ayaa ka mahadnaqay qalabkan ciyaareed oo ugu deeqay murashax xiliban cabdisalaam maxamed xaaji buraale marka hore ugu horeyn waan soo dhoweynaynaa cabdisalaam maxamed buraale oo ah nin dhalinyaro oo firfircoon oo gartay in isagoo aan weli xildhibaannimo usoo bixin maxay ahayday dhalinyarada sportiska qacan qabto marka koowaad iyo marka labaadba waxaan leeyahay jasaakum allahu khayran ilaahay ha ka abaal mariyo anigoo ku hadlaya magaca naadiga ciidanka booliska f c goodir waan kaa guddoonay baan leenahay cabdisalaan meeshaad ka soo saartayda ilaahay ha kuu geliyo wax khayr qaba waanan kusoo dhoweynaynaa musharaxnimadaada insha allah biidnillaahi kariim adigoo aan weli soo bixin baad waxqabadkaagii muujisay dhalinyarada sportiska hiiliyohabaad la garab taagan tahay annaguna insha allah biidnillaahi kariim waxaan noqon doonaa inaan hiiliyohooba kula garab istaagno biidnillaahi kariim waxaan u mahad celinaynaa xildhibaan cabdisalaam maxamed buraale xaaji ibraahim waxaan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay kooxda wasaaradda caafimaadka ka koox ahaan qalabka uu nagu wareejin doono haddii ilaahay ka dhigo dareeska iyo kubadaha ka kooban se runtiina qof maanta dee isagoo aan waxba gacanta ku haynin maanta gartay inuu dhalinyarada gobolkiisa wax gashado runtii waa shay aada iyo aada u muhiima marka hore marka labaadna waxaan uga mahad celinaynaa inuu na xuso oo labadeedaa kooxood nagu maamuusay inuu dareeska na siiyo sidaa noo xustay baanu adiguna cabdisalaam kugu xusi doonaa haddii ilaahay nafta noo daayo marka xilligeeda ayaan badeeda gaadha haddii ilaahay ka dhigo isuduuha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka tugdheer kayse yuusuf cilmi ayaa uga mahadnaqay murashax xildhibaan cabdisalaam maxamed xaaji buraale taageerada uu sameeyey kooxahani waxaanu qurbajooga gobolka tugdheer ugu baaqay inay taageeraan dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka tugdheer halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa cabdisalaam maxamed oo ah musharax golaha deegaanka ahaana dhalinyaradii reer buco ee dib kubadda lala ciyaari jiray waayihii hore maantana gartay dhalinyaradii gobolka tugdheer oo isku xunan oo magacii maamuusa xaggii ciyaaraha ku leh inuu maanta laba kooxood u yeedho uu dires siiyo uu muujiyey inuu maanta xildhibaanadiisii uu musharaxa ku ahaa inuu ka horeysiyey sidii uu dhalinyarada isu dhex gelin lahaa wax u qaban lahaa isagoo qurbajoogna ahaa in badanna ka maqnaa dalka iminkana jeclaystay inuu wadankiisa horumar gaarsiiyo xildhibaano uu noqdo marka ugu horeysa cabdisalaam aad iyo aad baan kuusoo dhoweynaa xildhibaan hiiliyuhu baan kula garab taaganaha haddaanu nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka tugdheer iyo dhallinyaradaba waan kusoo dhoweynaa waana kula shaqayn doonaa dhammaan qurbajooga dibadaha ku maqan oo iyaga aan waxba aan laga hayn waxaan leeyahay war ku dayda oo qurbajoogow lacagta meelaha kalead ku bixinaysaan siyaabaha kale u bixinaysaan wardalkiina iyo dhalinyaradiina iyo gobolladiin gobolkiina ay baahan gacmoo jirba wax ku qabtaan kuna goostaama lahay dhalinyarada reer burco gacmaha hales qabsado jaamaca saleeban cumar bulsha t v magaalada burco